Magacay may buwaan Ali Abdullahi Ali oo hooyada university. Kan lamantaas iyo biyagna may buwaan Khalid bay. Khalid? Haa. Haye. Waa ka? Khalid maki kalifi in aad hanis dhibata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? May baa kaliftay maaragta inay oo aan dhibaato ummadda Soomaaliyeedna la dhibaataysadow haddii aad ummadda Soomaaliyeed dhibaatada linjeysadow ada ku danqatoona si kale lakiin aragow haddii kalena ada naftatiida bana dhibaato kale ka jarta haddii aad lanka oo shacabka Soomaaliyeed oo maaragnaa masaakiinta iyo arigii bilaan leh masaakiinta leh ada lagu maado ada la il daranto macnaha qofkan si walaal ka sameeyay haqnima ah shariicada islaamkana ma qabta diintan ma qabta ummadda Soomaaliyeedna ma ogol haddii la erey si kale lakiin fahmay tidiga kale markii aad la jarta walkoo foog jignay diyaar macnaha haddii aad la jarta walkoo shakaysanyama gaamaysan macnaha haddii aad lanka haddii maskaxdii soo goosadii baaratin yay ulusi aruurto oo yaryar oo maran tumayshan labaatan jarta sida lakiinka mashguulo malanka mashguulo waliyo landar waliyo galleer iyo gobadaan ada hoolada macnaha dadka oo maarmeeda soomaaliyeed masaakiinta shacabka bilaanta leh lagoodo meel la rafaado haddii aadna macnaha hoolan samaan faasa may mafayle haddii aad arta shacabka iyo masaakiinta la dhibaato ada afaariga wal ku galle macnaha adiba si kale lakiin arga tidiga kale may buu aha sababta dhuska amasa walaalaba amasa garaabadaada xiriirkaadan laga dhidhaas malkiin ogolaado walko jarayaan haddii aad macnaha gaababkaada gaabka la ku shaki sidaada meelada jiifadaas hooyga inaad meel lakiin dareen la baarado taleefan lagu raadiyo simakaar kale lagu raadiyo memory lagu raadiyo adina shaqo kale lakiin dare markiyaas kuba adi meeleeda hooyga ahay jiifadaas la baarade marka haddii aad gaabkaasi meel wal kumida lakiin helan macnaha dhibaatada maranaa dhibaatada haysato kortamee hataa in lakiin aragnay iyo kumida la ku waayay meelii jirtoon lakiin ogaan marka haddii gaabka saas nagadi macnaha anti macnaha walaayo sheebeen maran habaabin ay kumad iyo shacabka Soomaaliyeed ma kama qonyin iyo dareemay wala meel la ka sheegay inuu been leeyahay may wal jaro banhayna yaalka la mar habaabiyo markaas ka baad macnaha intaana naftay hal bad baasido maarneeda ha ku baho maarneeda ilaahay ku toobashayno ha ku nagada dawladda Soomaaliyeedna afisku idii soo shaqo Soomaaliyeedna yaa fiyano gaantayna hor waldad manka jeesin sidaas dartii dibanagii u baahayna saas ba kala jaray kulli lanka hadii aad wali aad u sameeyay aad la jartay xub aad la jartay hadii aad gaantanka sameeyna dambiga la jartay ogda marka markaan xaaladda saasan qiyaasi nolol aan aniga jarnay dad kale kama ogni dawladdan la kama ogni iyo dareeme awlaad oo ubadka Soomaaliya ta dhaladaas ay ta ku raaytan la ka maran habaabiyay wal walbuun ku jarnay lan sheegow oo yoyan nabiyoonan sameeyan iyalka layl ka sameeyow iyo dareeme ali asan muddo inta la ka jartay may baa ka jaray ha lamasan waxaan meel jartay lamasan la jaray lamasan ma kabeertay may ka beeray ha soonkan hataanay soo dahay soonku sidaay may ku beeray ha maana meel haraday oo dad kale ka ku soo anti oo askar may baa ka taalay ha madina sarmaanti meel leero antaraa madina leero maana idaal ku gadaal way idaal ku gadaal ha marti hore dadagnaayti ano may deganay baa goof gudu deganay goof gudu taa goof gudu shiga lawta goof gudu shiga lawta si idaar ka seetay wad idaal may ka seetay maana lan iyo maana maana aan meelas ku shaqaysay jari langa neew maana gabalkan ya baan marka qaab ka sii dadkaas isku intoodan isku beeran yalla yare ha okay muddi ala shabada ka jartay ilaa 4 sano ma in qaab la sanaytay jafad aan gaab laysanay jafad ha yaan gaab laysanay inta ka dagaa dinka may ba ka dagaal ma hayn shiweelada ha dagaal no ay gubgal dagaal
hadeen dabtu qor ma hal mar oo kamin oo dad yar safare safarayaan kamin lan dhiko kamin meena jeedan jid gooy amal ay lan dhiko oo kal ya marku lugib gaade kaas hal humay leka maana dad jan leka baabi walna ku fukadan yana leka gooy humay tii sarnaay humay tii askarta dowladda sarnaay tii askarta ha askar bas sarnaay la shaab markii aad askar anama halkaas dadka kamin dhikan oo jidka gooyay mala janna dadka gadaal ee la jari oo odayaalka amiirinta la jari si uu sheegan maana dad sheeb gaboon ka sheegan dad oo askar askar gaboon ka sheegan hoomaytana na sheeb lahaa la sheegay markii la wareysay ha qof sheeb lahaa hoomaytas ma kale madin todoba hor too sheegay af gooy dhan sheeb ku bataa niga si jeedi johor af ha hoomaytasay dad sheeb aan tiisin baxsan kala sanad maana hoqto leele in hoomay tarto sheeb lahaa la sheegay ha askar lay saarna wal yar lay saarna in saas dartii askariga qofka askariga military ga tuutaji bas lay lan gubi johor iyo afgooy ay jidkaas eedaysay badana dadka shacabka hoomay man badana hoomay ka soo daayaan haye hoomay bas iyo bajaj wal aanay ka soo daayaan male okay jid gooyas sawalandeen meena ka keedana ma mala subay saw ficil saadi meena ligeli jidka marka markii meenada la gali maana dadka oo askartay dagaalamayaan meenada qoro ku jiraan meenada hadii la baal la gafay inay onay maana hatana dagaal hatana laga dhibaato yelan ka tirgalay saasa yaa weelayaan ha alashaan meenada askaabkii oo hirinay sheek dabka haa horta maana wala meel lambar qiba wala gaabilsinay shaqada lanka gaabaysan maana korle koray korto maay gaabkiyo adeegsan gaabki lan sameeyo kal meenada ma sheeg korto laakiin meenada inta miil gelay wadada ha waasa ama hamin waqtigaada magrabada lamada saa isidii saa markaa fiid kamidowada ama jidka geliyaan ha dad oo goonayaan yaan gaabaysan iidanka dagaalmo mukumeed dadka oo ka shaqeeyaan meenadaasi ha okay meenada sano soo hayti meenada remote ku ama meenada madbaarka kormar la isku qaraha soo hayti remote ka hayti ha remote la ku tabade wadada yala galiya okay dadkaas baab ba engi ka si baawr kaas dad shacab kale la baabii diinta ma hukumt diinta islaam ka magabta sharci his wal qabam ma leh ha maana dad oo aga maanan argaane waan fahmaan meel ruugan aan fahmaan walaa ka sabta maano ka taliyan way ha kaasi lanka fikirka saasamay ada margaas marka lanka ruurtay hadii wal oo been aadan shaqdo noo geeri baadale maskantis gaadaas marka sidaas dartii aan dibo umada Soomaaliyeed oo ku dhaab hagaliyo qodor hagali way ani way baa sheegtay in aad amiirada darartay amiirada sababtadana dararta ma hayd maana amiir halka soo maana darar weyn ay ku fadaan male laakiin hadii oo dadka badanyi haano reebeen haanona jidka geliyaan haanona maana higa kareebaan sidaas dartii lay meelin iska leerin maayo qabaatan ayo ugu darare jiray oo andaba soo dhig jiray male majar amiirada la jartay hanay amiirka halka sana la jari amiirka oo amerika tibiga tibiga meel af Soomaali amerika tibiga meel boo amerika tibiga meel boo hurunti oo kale ha hurunti lamada iyo idan hurunti rajacti meel magaji magaji abdullahiilo abdullahiilo ma ha ma abdullahiilo mix hurunta sameen gaabil sine marka hurunta satringay tayo ha taleway taleeyo hurun nooc ay marka hurunta jabhadu jabhad way xidiraasla jabhad way jabhad ha inta kool galay dray shweela dah kool galay ha markii ka dambeeyay inta daskar dhin markii ka dambeeyay maragnaada meelo na deganayni oo deganan hayna oo xarada yaan is ka dambeeyne ha annu caawayna daa mesela annu yaray bas lan dalan yaray ma lan markii daada marna odinimada bilaawahay way afartamee kontamee ka dhaw ha meel asigala way
لانك كويين شيء أنا مريان وعي. آه. ما لي رأي. ما بلي رأي بها مع الحسن على رزون. مع الحسن ده أنا عايزين. رسول ما أنا كنت نجرك لك جاسني. آه. ده قالوا إيه قرانا؟ ده قالوا ده أنت بدن ما أعرفنا ده. كان وينا كا مكوب إيه قالوا أنت بدن قدالا مرة لكن كان ما أعرفنا خوسك جرة لجرة. آه لسه أنت بدن. آه. أوكي أميري ذي الشباب الكوين أنت يا الشباب ذاك جرتي أنا أركتي أميري ذي الشباب الكوين أنا هرم أرم لكن قبل كان أنفهم كان كوين ما أرمنا كان كوين كيف قبل ما أنا قبل كتوم كان أو ما أرمنا إذا ما تر شو بدأ ها كاسوي أرجع كاسوي أرجع حسن عليه حسن حسن أبو عليه حسن أبو حسن أبو يا أبو آه حسن أبو مي مرها أو على شاب يتسكر بس ماذا هذا قبل كوي؟ آه أبو كشجعه كشجعه هو إذا مد تتكو تحرقيا أو مارنة ذا أو مارنة ذا تقال ك كجوبا بيوي آه ما دي مؤسكر كذا كجرتي أمير الشام ما سبوا غلاني ما نبوا غلان هذا الميل روك دمانا هذه بمان دبكال كيسو ده حتى لا هذا لكل ماس Adalah langkah beragas. Atau langkah uji itu boleh beragas. Mai langkah uji jadi itu adalah terfahamas beragas. Belum sih itu mana orang datuk yang kena abang dulu tu sebab ke antam fikir dia oh marahnya gerger so angkara resas yang kena abang awalan hatenya langki oh mana langkah kisah walau orang orang lain sembel hatenya kasang angkalamai angkana abang. Kira kira langki walau faham kuayang sun datuk kena abang kejar. Ah. على الشباب شلي مدة كبيرة سميك وأمي سنتي مدة كبيرة معنا ولا حد يدي بنتها قالنا كرلك بوم بونه وهذا ديكت معنا وال أو ما أقول عن ملاس لكن حد يبي هذا قالوا هذا فهمت حد يدي بكوفك مسكها باللي حد لسه قال هذا فهم ما سيقدا معنا إنه ليه معنا مجاهدين يو أفارو ولا سه لين يدي كه معنا ده أو مسلمين أو ساسة عالم ك مجا إله ينتمي لك كردن Ya mana mai rendah bah, isku kumana, wana bayang ke sharing. Mai buah, maka ilah hentiade momotek babi do, ada kekahap to, ada kegupte. Siap ke iyo masakan tu, tulid datang gergara sih. Siap kan gergara sih, masakan tang gergara sih, dalki datang gergara sih. Lakin iyo anti dat iyo na i datke, tulid iyo dalke i datken hakmu gini ya darame. Bagai kemai ku amin dah siap. Gak kemari gua mesinnya antio mana itu modus awal malah kamu gongin dulu dia dah kiri datuk kamu gongin, oh turun kejaran. Siap kan anda bateri yang masakin turun kejar tu orang dah jelas anda bateri ayang mana dulu tu tu mama dia bateri koran mana marang ni ada siap kalau dia bateri anda. Marke siap kesan gua ada ayang orang masakin tu orang dah jelas beli lagi oh orang ni orang suka betul koran. Antio gua ada ayang yang ugadi mana. Shabab, gak kemari kesifai lah itu. Gak mereka kesifai he, mana antio khawarish ini, ya kesifai. Muslim itu mana, maga jo sharing le main, main, banki sharing, ya kesifai. Mereka lah aku kata bahasa sebab jitu ini kita dewasa di Afrika hanya, wahyabi dah ada kini kau mai tadi lah sahur, tetapi sebab kita jadi mana, orang sebab masa kita enjoy sedang. Mai enjoy sedang wahyabi an arah ini waya walau ini degi, ini walau ini barah ini. Tang yang kemudian sunai itu an arah itu an leabe, marahnya itu hoyo somalia, orang mukai kita das, marahnya itu orang mukai dia menel gili, masa kini belang hawa yang itu sebab somalia, kebab yang askar yang kebab ni orang, mar kita sana arah marahnya itu kulade, tiada kelade mana sedu orang masa kini tu golong kiri gili, an mar kita langkah garis jika sifar sedu lugu bau. Bahor kena lugu bau, kufkena dijelau. Anar ke, thasun marang nade. Ia nello kululade. Hadi ada wala kuku pada terhun ada bernafsati ada belakik dili. Mark an antip gak mana syab ke Somalia debat. Oh dor kan kejar teh. Ia gak si. Yang oga di. Ha. Ada ke ada di bawah kuku syab antip ada kejar teh. Tahu anak syabab nanti anak kejar nana dia kejar tu. Tahu anak kejar tu anak dia gini, mai buat gopola dan Somalia
bankkan reebinte gumaadka kaasan badan yahay ma yarna maana aan muslim muslim leeyo era muslim muslim leeyo yarna markii saas reeyna been sheegay aan hatta si gobolada markii ku fiiri oo Soomaali la ku yaasay walaaska sida dhanka koonfur galbeed hatta iyo onka hayaan maaragnada onka doran ka hayaan markii abni aan markii lunka hadalno gobolada banaanka ay leeyahay ta dhibaatay aan meel gobolka aan ka fayl yaga jarayta koonfur galbeed markaa may buu aha taas anti dhibaatada oo amar zoob amalka dheede iyana kulal sheelate laakiin buu oo muslim ah ummada Soomaaliyeed buu kumade oo aan ku dangado hadii dheege ama saaraga iyana kulal wale markaa taas dhaadadana la yaab yahayte waana sheeb yahayte oo dhaadada zoob ka dheede ogta sa shabaab labada kuma inta tuba saarkeen ka beter ma taas aan laftay ba maana maalan aan walaan waqtigaada wala malagana markeeda kooy mu ogaado korta waqtiga wali aad keen goorna Ilaahay ogaa ma ogaado korta kaasi marka maana hadii aad hoolada wada il duuf hadii aad ka galay ya ka galay ogda il duuf aan la inaga tahay maarneeda anti hatana haba aan ay talay hatana ogaade xaqiiqay xaqiiqay waayaba ki mar hababay may kumide may kumida maana may ka raayna naba ha dingalan degalmaas jeeda ka jarta dib alla dibkaad ka qobada ka sabar gaaraya dibkaad ka qobada oo yoki qobada aanna dibada ka sabar korto nimaa may banga sabar korna ha aniga maaragnada nambarkaada booska iyo qaraabada ila kala hariiras adala ku qaada maaragnada may ba naga daasay ha qof oo la haysada yaan gaatmas yako qaadaya hadii aad maana telefoon ka bulo koogaado ade meel aad laakin ku waynaa inaan baata qof oo may naga daasaba naga daba socdo oo may naga dayhe qofka dhibaatada aan ka kulay la naga daas marka dibki oo aan ka doran aad oo lahakee daba shaqeeyo qof lahakee daraw aad inaan ogaayn iyo tiriya kale hadii aad hoolada shaqadaada oo waa ballan qobada korna adiyo non qobadaana adakiin sheegeen ma aragnaa ilaa dirtis aan qobay ka raayeen waan waan ku jar yaa kumide dabaatan ka badan taas okay ala sha markii san ka jirteen xogta dawladda iyo waxyaabo oo idaado iyo waxyaabahan inta ku helaasan idaado maana qofka oo idaad dhageysay oo raadi haysay laakiin hogta dadka raadiyayaan maaragnada dad oo kale oo adeeg iyo adeeg iskariirne oo meelo fadhi waye maaragnada internetkan isticmaalayaan adan isticmaalayaan oo internet isticmaalayaan adan internetkan isticmaalas oo yoolay in gaare ee isticmaalayaan iyo adoo meelo kula hariiraan meelo kula qabsadaan hogta dawladdiida ad ama wali oo internet oo ay hoog ku raadiyayaan dad gaar aan fadhi aan furan oo la koobi dadka oo maaranayd oo meelo oo dibka ajeysadaano oo iyalka walaalasna muqor gaba dad gaar ay yaan ka shaqay taasi ha muddo shaba ka jirtay telefoon aan ugu dhisi telefoon camera line ha ama kan telefoon kash maruur bishada naaday mise dad sanaaday mise telefoon ka hal mar la shiday halka sanaa ma noo ma waqtiga baysada billaha ka dhiyaas meelo ma sharka $20 ha hay $20 sabab $20 ka insiyo meed $20 sabab tii insiyo may buu hamaana en hang dhus ka kamaraysu ama la karaa ha ala shabab oo na feeyo oo sarkaal ay meelon way taliye en taliye may anorto meel aan roogi ma ka arag maana inni maana reewanka madana feeri oo taliin markana maskanteen la xisaabtame ama lanka oo ad ariyo maana taabkan maysan yaal adis seer kortano xogaa fikirka isla ma jahabi kortan ad isla feeridan mayba ila sareeba en inni fikirka shaqadan shaqadan kale lagu leeyay
young Malays. Ah, oh, man, I will give a cataver during you. Young, we are then. Ah, Shaman Markillian Fury dig another gobbled up by your book called a government of the Balancaya. Government has been shot with the fence and Aragasan. Government could talk about Kuala or Mang Argani or Humating Argani. This way, Dini Manas or Kadidi. No, mana gobolada reewanka inaga gobtanka saarin goboladan kale inaga gobtan laankeen markii isweydiine mana mayba madii uno isweydiine mayba ku gees gaadanay in wala meel ka jiraanba shaqaale leey inoo la shaqaleysi sidoo mana la ka shaqaysay saasan ku faangne hadii oo dad ku dangada laayna haayan ku hadal laayan markii ini ko wadirin yadareegnay markii saas onon fiirin okay ala shab geeka kubatay dawladda NSTP dad badan ka fiirsadahay ari abdullahi ale ingee ka shabaab ku bay dawladda NSTP oo ma in gari dawladda tisa ku wajisli tajisela ko gabo kor inaad geeka da shabaab aad isku aan isku waxa soo kutabtay oo dawladda tii taa dadkii ka dalmiido haje hayba loo gabo ma loo gabo kor ahaan maana qofka hadii uu hadhibaatooda ama sotol ama lahanagada ama dibka adduunka oo kale ah la kulma hadii oo maaragneeda garaabis uu ka dhahanagada siduu si maana aan qowayo maana rajis aan faylaadaso hamigeena aan faylaadayo oo nabadisna abniga nagadaso oo kala soonidisna aan wanaagsanaadaso shi abjeena iyo walaalajay sukulo kulmo idis nasoo soo indigaasiyan maaragneeda ya maana lamada tan hataan hata oo dawladda kulo kulmo okay maddi ada shaab ka jartay dawladda din sidii ma dareema ma islaay maana gobolka hadii aqabad iyo dib jar oo walaal sheegay hadii run ahayn xubad aragta meelada rugdi yakaga kanaas خوب آدی به فیرد حال کس میل داره روبه انتی مرا خوابین ات ات دولت مگا دولت انتی آروم ای یه داره مس مارک مانا دولت انتی دادنده باته اند شب جنده باته اند داد جنده باته اند داد جنده باته اند سری و دکی داد کنده باته اند هدیه فیرد میل کلی می لگلا کرو آل لکباس دو کرو میگن گلی او داد که شب کسومالی مدت سومالی نارسته dadkan naareysaa oo gargaar kan fidiyo anti dawladda leeyahay ya dareemay marka hejoon naareysna laayn marka tan iyo inta aad isdiibti waa dibaate idinka kinjeysan jiray maya amniga oo xurriyad iyo amniga iyo nabad iyo farxad aan aad ku kulmigeeke maarnaada hata maarna hormo ku kulan education anteena ka jari oo waan ayo kumidaa walwalkana isaranay oo degya tagee alhamdulillah maana ya taagna maana magaaga oo dawladda anti dhabay waan hagnay iyo waade okay anti shabaab aan naga tartay ku qabta anti ana shabaab aan naga xaje hatum ku qaba meeli roobdo na tan dalna mo jar anti ya roob maaragdaada xaje kale aan hatigee oo maaragnaada talan oo aakiro seedey ho adduunyaan naga doob saas oo galay rajada ku qabta okay saahibada kale oo alshaab isku lumid haytan muddo dheer iska jirtan kiki kale beeray kii gal gaari ay haato may geeka fariyada andar naayte may ba fariyada andar ay heen maaragnaada baanta oo hegel ka sheegay laanki maskaadis dhamanta ilaanki maskaadis bisha goosati ki maskaadis shar goosati horta ha ku bahay maaragnaada ilaaji aan nagado oo muddo isha abjay dawladdu isku dhaag galay nololo oo wanaagsan oo maaragnaada raaxada leh isku ku biiray kan oo maaragnaada aglijay dhimanina ilaahay aan ku naareysaa suun ilaahay ku naga kullu jabi ilaahay aan ku naareysaa horta maadada go'a ilaahay markii aan naareysaa nagaa nugta marka may baan baagay heen iyalka ishaabka Soomaaliyeed oo yar yar ee habaabeyowna anti maaragnaada kuwaanta waan meeliyada nololna ku jarna aan la ka shaqaysado ooyada Soomaaliyeed iyo abaha Soomaaliyeed ma in sheegay arurto intii meel leh mantaas roogan ha ku dheereysadaan hadii meel leh biyo roogan aad iyo wal maran habaabe laakiin hadii badanuga ku dheereysato
ugu dowladada roogu shaandate marna shacabka Soomaaliya umada Soomaaliyeed meeli roogan ada shaandate kiin badbaadayaan laakiin hadii meeli roogan wal ku maran hawayo wan wal ka shaqeysade la adina hargaana ka shaqeysade oo marna nagu nigee ku walaan seen iyaga shaqeysade yana taasan ku dardaarime walaalnyo joo shaab joo aniyo dabkiyo ate la ka dhaawado oo iyo ka dhibaatayaan aadiyo iyo awshulay dhibaatayaan lan kale nan dhibaatayaan marna dawladuna ta dibni jeesid korna marna ilaahay hoog leeyahay hooga la dawladuna tii walmo ugu qoran marka aadiyo iyo awshulay dhibaatayaan dalsho dhibaatayaan dadjo dhibaatayaan iyo in ha ku nagadana ku toobashaynaan baagayon.